qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa haatan waxa ay wadaan soo celinta doorkii gobolkaas uu ku lahaa ciyaaraha kubadda cagta kuwaas oo uga warramay TV ga Somali Cable waxaana la kulmay wariyaha iyaga Faisal FIFA warbixintan inooga diyaariyay muddooyinkii laga soo gudbay oo qayb ka mid ah deegaanada Soomaaliland si weyn loogu fogaanay qorshaha ku aadan sidii daayirta loogu sameyn lahaa garoomo ay kubadda ku dheelan waqtigooda firaaqada ee ka baxsan xilliyada shaqeeya sidoo kale waxbarasho ee inta badan ku fogaayeen waxaad mas'uuliyadda madaxda dowladda dhexeeya sidoo kale dowladda hoose dalka oo lagu tiriyay xilligan in badan kood si weyn uga gaabiyeen ee daayirta loo sameeyay goobaha ay ku jimeysadaan si ay u saaraan awoodda jirkooda ku kaydsan oo inta badan lagu tiriyay inay sabab u tahay waxyaabaha keena amni darrada iyo sidoo kale sumcad xumada tabadal keda waxa soconaya gudiye iskood isku xilqaamay sidoo kale kuwa kala dhankooda garab lagu seenayay hirgelinta garoomadahaasi oo xilligan si weyn uga shaqeynayay deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliland gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo xilligan gudi iskood isku xilqaamay oo gacan dheeriye keliya daayirta xiisaysa kubadda iyo waalidinta dhankooda danaynaya in daayirtoodu helaan fursado ciyaareed ay waxa xilligan ay ku fogaayeen hirgelinta garoon weyn oo kubadda cagta lagu ciyaaro oo laga hirgelinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaas oo qayb ka noqonay garoomada tira badan oo xilligan ugu wadaa magaalada Burco iyo la tabsanadaha soo socda hadaba waxa gudaha hargeysa kula kulmay ciyaartoyada sidoo kale masuuliyiinta gudiga ku hawlan hirgelinta garoonka laga hirgelinayo xaafada Maxamed Cali ee magaalada Burco kuwaas oo ku guday jiray shaqo maalmeedka caadiga ee gudigooda ku fogaayeen ee dhaqaalaha loogu ururinayo isla garoonkaasi waxaana ugu horeen wadiyay gudoomiyaha gudiga xilligan ku fogaan hirgelinta garoonkaasi Maxamuud Cabdi aw Xirsi ilaa hadda halka uu marayo qorshahaasi muddadii aan wadnay wax noo qabsomay waxyaabo badan anagoo hawshan ku wadna iska wax u qabso dhalinyarada gobolka Togdheer joogta ayaa kacday dareentay garoon ay u qabaan baahi markaa ka bacdina waxaan u soo bandhignay sidii garoon loo dhisi lahaa sidii wax loo wada qabsan lahaa sidii wax loo wada hirgelin lahaa jawaabti waxay noqotay in contribution lagu ururiyo garoonkii ilaahay mahadii facekii koowaad ee garoonka ugu dhamaaday kii labaad ee tarabuunka socda kii saddexaad ee tarabuunka kii saddexaad ee garoonka oo ahaa rooga processkiisii shalay ayaa waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada waddanka Soomaaliland ee China tagta oo lagu doontisay $54,000 waa feeskii saddexaad kaasi garoonka waxaan u sheegayaa intaa ka bacdi anigoo ka faa'iideysanaya muuqaalkan qiimaha iyo qaayaha leh in bulshada reer Soomaaliland tahay hal mid hal qoys hal qof marka dabana qaran la wada noqdo waxaan ka doonaynaa garoonkaasi waa garoon dan guuda manfac u leh dhalinyaradeena jiilka maanta jooga iyo kuwa soo dhalan doonaba muhiimadeeduna tahay inay kaga baaqsadaan tahriibta qaadka iyo wixii xumaana nagala soo qayb qaata garoonka dhismihiisa nala dhisa oo nala dhameeya waxaa sidoo kale islaha goobtaasi kula kulmay ciyaartoy hore Faisal Maxamed Daahir Faisal Fayo oo aan ka ah magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer islamarkaana waqtiyo kala duwan u soo saftay xulka gobolka Togdheer dhankiisa ku garabsiinaya gudigan sidii garoonkaasi loogu guuleysan lahayd gelintiisa waxaana weydiiyey waxyaabaha laga dhaxli kara garoonkan hadiiba ay suuragal noqoto in xilligan gudigu ku guuleystaan in sidii la rabay ay u dhameystiraan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad baad mahadsantahay Faisal FIFA saaxiib in runtii waxa weeye waxyaabaha nagu dhaliyay inaan garoon kale ku soo kordhino magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyadoo markii hore lahayd garoon weyn oo caan ah ee waxa imika sababay in la sii xoojiyo oo waxa weeye horumarkii kubadeed iyo waxa weeye si ay dhalinyaradu uga mashquusho ee balwadaha tahriibta qabyaalada iyo waxyaabaha kale ee waxa weeye si ay ugu dheelan xilliyada ay firaaqada haystaan marka ay aanay shaqadooda iyo waxbarashadooda ku jirin marka waxa noo muhiim noqotay markaan isla eegnay dhalinyar ahaan mana aha markii ugu horeysay ee dhalinyar isu kaashato wax inay danguudu ku wax ku wada qabsadaan ee runtii waxaan ugu kalifay markaa inahaas waxaan oran karnaa de waxa weeye waxaa garoomo ka maarmi waayay adduunkiiba garoomo badan ka maarmi waayay waxa weeye qaar kooxaha waaweyn oo caanaba waxa jirta inay isku magaalooyina si Arsenal iyo waxa weeye imika Chelsea oo kale waxay ka mid yihiin dee waa la dhanbaal isku dhacdaa haddana garoomo ay waxa weeye ayagu gaargaar u kala leeyihiin bay ku ciyaaraan oo taasina waxay keentay in magaranaysaan in cadaaladdii la sugnaato in waxa weeye in horumarkiina uu yimaado oo chance badanna la helo marka ay Burco labadan garoon imika kan hore dhisnaayay isla roogiis la dhisay cod kasto madaxweyne iyo xukuumadaba ay qayb ka ahayna uga mahadcelinayno iyo kan kale ay hadda la dhisay iyo kuwa kaleba iyo mid saddexaad oo imika jira bilowgiisiiba oo anagu isagana u jeesan doona markan ka gabagabeyno way u baahan tahay waxaana sababaya u baahan garoomada aan ugu baahanay waxa weeye in dhalinyarada ay ku horumarto kubadda ay soo jeesto wax mid kale aan ka sheegayna waxa weeye muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer dhinaca kubadda hoos bay uga dhacday marka xaqiiqada laga hadlayo xilli kaalinta ay ku lahayd jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan xilligii Soomaaliyana dee kaalmo ugu sareeya bay ahayd marka inaan gobolkii Togdheer halkiisii ku soo celinno waxa noo muuqatay in horta la helo garoomo casri ah
وهاوي يكون عالم كله يراسي وكالن تيسي قبل كتير وقصلابته آت بعض ما حصلت هاي وحنا لنا هيد كستا إن حكومة وهاوي يعني إن شعب قرآن كاين نجلا قريب قاتان هرمركا جارهان قبل كتير إن يسكوت التهجان سو كالن تيسو قصو إلى لهين قبل كتير وكبد كلها آت بعض ما حصلت أبو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في قسم علي كيبل أركيزة.